فاديك هذا قراع سيسي أو هذا كاتجي من دقيقة أنك سوريين ألعبتي قراع كوسي أرورني سول ويلا أنا كذا بنت أم بلوجد لو وحلا بالدولار وح سبحان الله وادرينك هو يسار أحمد إبراهيم waxa ay u dhixi jirtay marxuum maxamed axmed barrow darawalkii $2 loo dilay sabtidiina dhaaftay waxa ay haysataa 3 caruur ah dilka waxa geystay askari ka tirsan ciidanka dawladda oo lagu sheegay in uu baxsaday balse magaalka dhinac ka jooga sida ay sheegeen ehelka marxuumka dhacdadan waxa ay ka dhacday wadada Fintuuna October marxuumka waxa uu ahaa darawalka xanjiray mid ka mid ah baabuurta xamuulka qaada ee ka dhex shaqeeya dekada weyn ee Muqdisho iyo gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha guriga uu ku noolaa muruga ayaa taala tan iyo markii la dilay meedka wali lama aasin qoyskan cadaalad ayay u baahan yihiin waa xanuun iyo uur ku taalo qofkaaga oo meedah gurigana dhinac ka yaala qofkii dilayna uu iskaga damaashaday magaalada caasimadda ee Muqdisho mahmaahda xun ee ah nin hal dilay hal umada aho ayay askarta Muqdisho waafajinayaan afka hore ee qorigooda inta ay wadooyinka caasimadda taagan yihiin askar dilal hore geysatay oo cadaaladda ka baxsaday waa ay adag tahay in dilalkan joogtada ka noqday magaalada caasimadda ee Muqdisho maara loo helo ayay leeyihiin shacabka caasimadda waa warbixin degdeg ah iyo hayaanka news fadlan haddii aad ku cusub tahay page-kana Facebook follow soo dheh muuqaalkan like saar siina share garay si saaxiibo badan oo sidaadoo kale ah ay u gaaraan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah aan halkan ku soo gudbino aad baad u mahadsantiin dhammaantiin muuqaalkan like saara waa muhiim cadaaladda ayaan ka hadli doonaa iyo qoys dhibano u ah askari ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya dhawaanna dil ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho muuqaalkan dhammaantiin si share garaya si ninkaasi gacan ku dhiiglaha gacanta loogu soo dhigo dhawaan boqolaal shacab ah ayaa xiray qaybo ka mid ah wadada isku xirta kilomitir 4 iyo dugsiga 21 October ee magaalada Muqdisho dadkan kama cabanayaan shaqo la'aan sicir barar ama burburka wadada balse waxa ay ka cabanayaan dilka darawal waday gaari xamuul ah oo uu toogtay mid ka mid ah askarta dawladda ee jooga agagaarka hotel Naasa Habloodwan oo kaabiga ku haya isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho ninka dilka geystay waa askari booliis ah lacag cadadeeda ay aad u hooseyso oo $2 lagu sheegay taas oo askarigu u dalbaday ayaa dilka sababtay sida ay ku warameen dadkii ka agdhawaa goobta dilka uu ka dhacay askarigii dilka geystay ayaa la soo wariyay in uu baxsaday darawallada iyo malkiilayaasha gaadiidka alaabta ka soo qaada dekada weyn ee Muqdisho ee u qeybiya qeybaha kale ee magaalada dhowr jeer cabasho ayay ka muujiyeen ciidanka dawladda ee jooga wadooyinka caasimadda kuwaas oo isugu dara dhac iyo dil dhowrkii sano ee ugu dambeeyay dhaqan taxana ayuu ka ahaa Muqdisho in $2 loo dilo qof u halgamayay nolol maalmeedkiisa waxa ay muujinaysaa sida bini'aadanimada ay uga sii guuraysa caasimadda markii uu dilaagu yahay midkii loo doortay in uu ku ilaaliyo waa ka sii xanuun badan tahay dad badan waxa ay isweydiinayaan waxa kordhiyay dilalka ay ciidamada dawladda u geysanayaan shacabka caasimadda waxaa jira hal arin oo aan wali la xusin waana dilaa aan wali la xukumin oo loo diray in uu dad xukumo askar badan oo gacan ku dhiiglayaal ah oo dad horay u dilay kadibna ka baxsaday cadaaladda ayaa dib loogu igmaday inay iyagu sugaan amniga shacabka caasimadda iyo wadooyinka inta ay wadooyinka caasimadda taagan yihiin askar dilal horay u geysatay oo cadaaladda ka baxsaday waa ay adag tahay in dilalkan joogtada ka noqday magaalada caasimadda ee Muqdisho maara loo helo ayay leeyihiin shacabka caasimadda
dowladda cusub ee uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa laga sugayaa sida ay u bedesho wajiga ciidanka ilaaliya wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho inta dilaaga aan la xukumin uu isagu wax xukumayo xaalku waa adkaan doonaa haddaba daawade aragtidaada waxaad ku soo diri kartaa qaybta hoose ee commentiga tan iyo kulan dambe nabadgelyo.